guud ahaan deegaanada Soomaaliland waxaa si rasmi ah saaka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasallada 4aad iyo 8aad. Maamulka gobolka Tudheerka degmada Burco ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu dhaafuray imtixaanka shahaadiga, waxaana halkaas kula dardaarmeen ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa sanadkan gobolka Tudheer inay iska ilaaliyaan khishka. Saako ay taariikhdu tahay 19kii bishii 6aad 2021, waxaanu halkan ka daahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada 4aad iyo 8aad guud ahaan gobolka Tudheer looga fadhiistay saacaddaasi amnigana ku bilaabmay. Tirada ardayda dugsiyada fasallada 8aad u fadhiisatay waxay dhan yihiin 3,328 arday. Fasallada dugsiyada sare ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisatayna waxay dhan yihiin 1,827 arday, waa shan kun oo arday guud ahaan. Dugsiyada looga fadhiistay imtixaanaadkana waa 18 goobood. Waxaa xusid mudan maanta wasaaradda waxbarashadu inay si weyn u diyaar garowday oo barnaamijyada qishka ah ay la dagaalan weyn kula jirto. Waxaa goobaha dugsiyada sare ku gelayaan ee degmada Burco maanta lagu rakibay qalab loogu talagalay inay networka internetka ay ka saaraan hawada. 22 iskuul oo mid 20aba ku galaya adu 400 dhowriyo sodoneeye meelaha waxay ku bilaabantay jawigan wanaagsan. Waxaa idiin faahfaahiyey gudoomiyaha gobolka, waxa weeye maanta sanadkan qalab ka duwan baa yaala dalka sidaa uu idin sheegay gudoomiyuhu. Waxaanu saaka ka daahfurnay imtixaanka xarunta gobolka Tudheer magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga Sheekh Bashiir, si jawi degan oo qurux badan ayuu imtixaanku ku bilaabmay. Insha allah wuxuu ku dhammaan doonaa jawi kan oo kale. Fariintan maanta ardayda u direyna waxa weeyaan, sidii horeba xafiiska imtixaanaadka qaranku u shaaciyey duruufihii xanuunkii COVID-19 awgeed imtixaanku aad buu u fudud yahay. Marka hore waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa ardayda dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee fasallada 4aad iyo 8aad dugsiyada sare iyo dhexe u fadhiisanaya maanta imtixaanka. Dhammaantoodba waa u ducaynaynaa insha allahu tacaala, guul baanan u wada rajaynaynaa. Gobolkan Tudheer oo ah aabihii waxbarashada oo uu ka soo jeedo Maxamuud Axmed Cali, halkii tacliinta Soomaalilan ka bilaabantay, waxaanu rajaynaynaa inaan insha allahu tacaala kaalintaanu ka geli jiray waxbarashada ardaydeedu ka galaan. Marka ardaydu waxaanu leenahay guusha u keena gobolka Tudheer, guusha u keena macallimiintiinii, guusha u keena wasaaradda waxbarashada gobolka, guusha u keena Soomaalilan, waxaa guusha ku keensana maskaxdiina ha noqoto. Waxaan idinku ducaynayaa inaad noqotaan sidii tiibarkii dhoweyd aynu galay oo kale, inay labalaabkeeda noqotaan, ina mataqaana magac usoo jiidaan gobolka, ina magac usoo jiidaan waxbarashada, ina magac waalidiintii waxay soo barisay taa usoo jiidaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay ku wada guulaysataan gireer xagga sare ah oo ee ah ee ku guulaysa wana bii uu galo aynaan hoos ugu marin. Waxaan leeyahay insha allah ku guulaysa sidii sanadkii hore. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan ninku gacantiisa telefoonadan iyo waxaan problem iyo waxa weye nabadgelyada kuma dhalanayaan. waxa weye ninku gacantiisa ku kalsoonaado. Had iyo jeer marka imtixaanku xidhmayo waxaad moodaa in iskuulladii iyo wax iskoor tuurtuulaa aanba yad galaan. waxaan codsanayaa dadweynaha iyo ardaydaba inay inoo dhowraan gobolka nabadgelyada. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayna dalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G.
ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group